السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيرلين الصوماليات وايد السلامي ميل والبوجوكتان الله يدين حفتيو. ما أنت وحاين لك يبسين ربي حبك مارتي ببايا مارتي الله وحيا أما الله بوبيو وارتا مركو هرا واحد سمعنا يسا سيدا إن شيغي فيديو جو هرا إنكو غشرحي واحد سمعنا يسا هرمونكي يو يبيه السوق دري يا واحد كده ريسا ويل بعد كده يا رميسا 5 days مالو والبعد كده بدري ريسا 24 hours بعد كده بدري ريسا شن بري يا واحد كده ريسا إن عاد مارك تي إن بباي جا عاد كده حيسا بيها يا هرمون السوق جرا سلا إن شيء جاي هرمون كم ها هل ها 1 ml أو هرمون كم واحد كده ريسا 1 liter مرك مالو والبعد every 24 hours وكده بدري ريسا إنت مرك السميسا مرك واحد سيد يا رسميسا بعد يا عردي بعد يعرضي هل كان وحكاها مغطوه وحاوية دقدي حولها يعرض الأسبوعي مركب واحد سمعنا يسا دقدي يعرضي بعد يارسنا يسا واسكو قصة يسا مركب اسكو قصة أيقو يرير أو آد يرير يا ديارنا يسا بعها كو قرنا يسا بعد مركب كو قرته واحد سمعنا يسا بعد ورابي بعد مركب ورابي سا هذا واتنا إن يديارسن إن عرضة يدي يدقدي يدي ويديارسن تهاي marka aad diyaarsato waxa laga rabo oo inaad sameeyso waxa way waad waraabineysa kadib madkar waraabiso adigoona ka bixin biyihi babaygi adoo mirtiisa adoona ka bixin meeshii biyahayd asagoo lama rabo inaad ka bixiso waqti dheer yaalo maalinta shanta bari ka soo wareegato yaa waxa laga rabaa inaad halkaan marka ku soo wareejiso meeshii oo ku waraabsan yaa halkaan dhexda saan dhahaysa hadda tan biyo kuma shubin laakiin dhexda saas dhahaysa kadib waa duugaysa kadib mar labaad baa biyo ku yar ku waraabinaysa sidoo kale waxa dhigaysa meel hawale oo shed leh oo fiican oo nadiif ah oo maartay muxuu ahaa hoos leh si ayna maartay qoraxda maartay lama rabo inay qalasho bacdan maalintii laba jeer aa waraabinaysa bacaha loogu talagalay bacahan waayo lagu soo koriyo marka babayga 14 cisho kadib uu soo baxayaa markuu soo baxaa hadda kan waxa waaye kalina babay kii aa in sharixi jiray malkiyana waa jiraa kalina waa marka asagana aad u fiican yahay noocyada fiican buu ku jiraa markuu kalina soo baxo 14 days kadib hormoon korta baa idin sheegay waxa hormoonka loo isticmaalay waxa waa inuu dedejiyo soo bixitaanka 14 cisho kadib uu soo baxayaa kalina babay wax yar buu soo noqonayaa marka waxaa la rabaa bahal pressure kiisa waxaad ku waraabinaysaa inuuna wax pressure badan oo dilaya geedka ahayn marka markuu soo baxo wuu soo korayaa saan buu noqonayaa saysaskan hadda aad aragto ilaa kuwaan meesha kaaga muuqdo waad aragtaan noocyadan oo kale noqonayaan marka waad waraabinaysaa ilaa laga gaarayo ilaa laga gaarayo laba bilood markay gaaraan waxaad samaynaysaa marka waraabkii waad ka yaraynaysaa adoon bilya bar markay gaaraan waraabkii aad siin jirta maalintii laba jeer oo kale hal waqti baa ka dhigaysaa biyahan waad ku yara yaraynaysaa si uu ula qabsado maaragtay jawiga biyo la-aanta ula qabsado ma la raba asagoo maaragtay jilicsan inaad beerta geyso haddii asagoo jilicsan aad beerta geyso wuu kaa dhimanayaa marka waxaa la rabaa laftiisaan inay adag adkaataan rabaa bahashaan inay adkaato marka waxaa waaye biyaha lagu yareeyaa geedka wuxuu noqonayaa geed yara qanjaroorsan ood moodaysa inuu biyo la-aan yahay waxa saas loo sameynaya waxaa leh hadino falla hadin marka waxaa loo sameeya waxaa inay laftaan adkaato markaad beerta geyso uu dhulka la qabsado marka saas waxaa lagu wadaysaa maalintoo kale hadduu dhulka jawigu qabow yahoo kale maalin ka bood hala qabsado biyo la-aanta 15 beri ama 20 beri markuu saas ku socdo 15 beri markuu geedka wuxuu noqonayaa geed laftiisa adag tahay markii aad horey marka beerta ka geysa hadiiba muxuu ahaa wuxuu noqonayaa mid maartay awoodi leh oo maartay kulaylkii iyo dhulkii iyo wixii la qabsanayo oo adag buu noqonayaa marka laftiisa adkaato marka noocaan oo kale u noqonayaa lafta hadda way adag tahay laftaan way adag tahay laakiin geedka haddaa biyaha ka badiso laftiisa jilicsanaato waa wuu dhimanayaa stress baa ku dhacaya sidoo kale markaad beerta geynayso kale geedo stresska soo ugu dhicin la sameeyaa jiro oo maaragtay oo lagu waxeeyo bahal daawo oo lagu waxeeyaa jirto marka sidaas la socdo walaalayiinow insha allah wixii su-aalahona weydiinaysaan diyaar baa idinla nahay waa la weydiin kartiin babaayadan waa taa in sheegnay waxay ku dhalayaan 4 bilood bay waxay kusoo bixinayaan ubaxa ama booqa ama xayga midkaa dhahdid 8 bilood markay joogaanna way dhalayaan waxaana intusinayaa asagoo yar oo meesha naasariga ku yaallo for example asagoo naasariga ku yaalla waa kana kan waa kalina naasarigu ku yaalaa
bartan mir halkan ku dhacday buu kasoo baxay qof abuura mala kaliye mirtiba iska soo baxday een ayaanti aan naasiriga la waxaynay meeshan ku soo baxay marka waa meeshan wax hatta saas looma waraabiyo dhulka intuu u jira fiiri een haddana wakaasa oo wuu wadaa isagoo yar oo intaa la eg een yuu wadaa dheerkiisa dhanba wakaasa dheerkiisa waa intaas soo maaragti intuu dheerka la eg yahay waa kaliina marka geedaha waa geeda gaagaaban waxaan in sheegayno oo been ama aho waa wax xaqiiqa ah oo jirta hadda markaan geedkan waxaa kow laba intaas waxaa soddon centimeter soo maarti soddon centimeter buu dhulka ka koreeyaa adu un iska dheh konton nus mitr yuu mirta ku keena nus mitr buu yuu ku keenay miraha wana kaasaa waa geed gaaban isagoo yar buu mirihii keenay marka walaalayaal mar walba qofka fog waxaa u fiican meeshan hadda naasariga nairobi iyo agagaarkeeda dadkii ah waa loo muxuu ahaa annaka siidkeeda haynaa oo waa qaybtan waa qaybta siidka laakiini trans meel dheer ma gelayaa laakiini waxaa idiin haynaa mirihii kaliina iyo solo iyo kii kale magaciisa la dhahayeen malkiya malkiya iyo kaliina waa marka waa kuwa ugu miro waaweyn oo miraha waaweyn kaleh marka labadaas baana ugu fiican xagga productionka iyo miro waaweyn suuq miro waaweyn haddaad u baahan tahay wixii su-aaloo marka qabtiin insha allah nala wadaago markaan abuur in soo dirno kale oo naga gadatiin miraha su-aalo noo weydiiya habka loo soo koriya wax walba yacnii ha iska xoogsanina insha allah.